السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى سحبال ومركلة يمقال صوب مغال كانان ما انتو حين كوال دونا اما انكو شرح دونا سيديباد بلوك اسكيا قاد كرتا ماها سيديباد بلوك قف اتسارتو قاد كرتا بل صحن كوال دونا سيديباد هاد ديبا قف و بلوك صارو اديقو اسكيا قاد كرتا هل هب اياتيرا هل كهب نوا اينا دلد قريسيد اكون كاغا هذا ما بكر ما تكال ضيا ما فرسمنا أتسكي قال كرتيد بلوك تاب مدل جرينس أكون كذا هذا مدل جرينس أكون كذا وح كابح مي جروبس كي يوح يابا كلو آت يات كوجمي ما هذا بق أديكم وح أكون مدل جرين فرسمي ير وقف كي كل حلول كرتيد قف كي مركز لحل كرتيد ساعة يقولها اللي كرتيد أيام ما تقولوا ده جي سوق كلا سيدابة كوجان كرتا قف كبلوك صاري مقال كنا أيام كوال دونا وجرين أيامو جد قلنا مقال ك shifo official adoon ku xagal doona sidaan ogaan lahayn qofka blog nasaare waxaan soo furan doonaa whatsapp keenna waxaad soo furan doontaa marka whatsapp soo furtid qofkaad uga shakisan tahay inuu blog saaray imi qofkan ugu sareeya ayaan uga shakisanaa inuu blog saaray emay bro yaqub dilay quranta qofku number 1 astaanta koobaad aad ku garan kartid qofku inuu blog ku saaray waxa kamid ah profile-ka profile wax profile uma saarna oo adiga profile-ka uu ka qirsan yahay marka profile-ka marki kartid sidoo kale halkan kale about-ka amba waxay about-ka ugu qornaa marki kartid hadii aad fariin u dirtid imika assalamu alaykum adaan u duro hadii aad fariin u dirtid laba tig ma dhigmayaan hadii aad laba tig dhigmayaan qofka blog kuma saarna laakiin waxa dhigmasan hal calaamad oo altig oo kaliyata astaanta ugu weyn ee aad ku garan karto qofka inuu blog ku saaray waa inaad group sameysid new group ay oran doontaa qofkii soo qaadan doonta waa kan mid group marka qofkii soo qaadatid groupka waxaad ku qor groupka saxsiisid qofkaas groupka kuma dari kartid waa kan ka qofkii kuma darmin oo diidaya kulna taa dhadhay u leeyahay sababtoo ah qofkan blog ayuu saaray marka hadaba xaqiiqsatid inuu qofku blog ku saaray sidee baad iska qaad kartaa hadaba waxa muhiim ah haddii aad ka qaadin kistiraa caadiyan oo account-kiisa si toos ah mar labaad ugu laad kartid habka waxa noqonaysa inaad ilid gareysa account-kaaga farsamada yar hadaba waxa weeyaan qof saaxiibkaaga ayaad u share gareynaysaa nambarkii blog ku saaray qofka saaxiibkaaga waxaad ku oranaysaa qofka saaxiibkaaga waxaad ku oranaysaa delete kare lagu soo dar hal group labadeeda adiga blog lagu saaray adiga qofkii blog la saaray ayuu nigu soo daraya imika waa kan nambarka labaad ayaan ku soo dar doonaa labadaba group marka sida labadooda ku soo daro anigu left ayaan ka qaadanaya imika waa kan saxaad oo ay soo taadansa new group ayaan doonaa waxaan ka soo qaadan doonaa my bro labadii qof waxaan soo qaadan doonaa yashifo official ah ka blog la saaray labadii markaa soo qaadatid envelope ba ku qor group waxa la leeyahay haddii tuba waxaan saa qofka saaxibka ah markuu labadii nabay nagu soo wada duro adigaagi blog la saaray iyo qofkii blog ku saaray ba kaliyata left ay u qaadanaya labadiina oo kaliyata ay isku soo dhay imika waa kan labadii qof oo ku soo wada daray ana left ay qaatay marka left soo qaadatid qofkii waa kan waxaan kala hadli doonaa qofkii groupkiina lagu soo wada daray waa kan unblock groupkiina lagu soo daray qofkii lagu soo wada darayna left ayuu qaatay imika hadii aan assalaamu calaykum raado qofkii kaliyata labadeedii ayaa si toos ah arkana oo waxa kaliyata imika igu la jira qofkii aniga blog ay saaray waa ka calaamadii labada tig isaga ayaa arkaya niyana soo jawaabiya marka halka wadu xirin kartaa imika waxaan oran karaa blog tiga qaad sababto ah waa labadeeda oo keliyata waka imika waa labadeeda oo keliya aniga iyo qofkii blogga la saaray halkan ayaan kooda xidhiidhanaa waka imika fariimiya arkay imika haddii aan nambarkiisa caadiga kala xidhiidho wax fariina oo arkaya ma jiro farsamada linaad fahanta ee filaya oo hal qof kale ayaad la xidhiidhasaa qof saaxiibkaad ku odhansaa labadeeda waka imika isoo jawaabay
qaabka imika ay blog ka qaadaya ama hadii uu sabab uu ku saaray blog jirtay group ka dadka dhacaysa qofka kale markuu leeyahay inuu wada daro kaliya ta left ay u qaadanaya in aad iyo aad go'da faydasteen ee filaya intaas ay soo gooyin doona muuqaalkeena fadlan hadii taa boqortay subscribe sa video-ga like sa aad iyo aad doon masinta.